gudoomiyaha gobolka maroodi jeex ee xisbiga mucaaradka u ciid maxamed aadan axmed oo telefishinka c b i maanta si gaara ula hadlayay waxa uu ugu horeyn ka hadlay xaaladda guud ee dalka iyo sidoo kale khudbaddii madaxweynaha somalilan muuse biixi cabdi uu habeennimadii xalay toole ka jeediyey xafladdii 26-ka juun 26 guuradii ka soo wareegtay 1960-kii markii somalilan ay xornimadeeda ka qaadatay dowladdii ingiriiska sidoo kale waxa uu guddoomiyuhu dhaliilo xooggan u soo jeediyey barasaabka gobolka maroodi jeex oo uu ku eedeeyey inaanu garan ahayn shaqadiisa kolley maanta waxaynu ku jirnaa waa 26-kii juun 1960-kii xornimadeenii amba gumaystii ingiriiska aynu ka qaadanay waa maalin shacbiga soomaaliland ku qaaliya sannadood kadib somaliland kolley marka laga jaro intii taliskii maxamed siyaad barre ee macangagahaa waddanka xukumayey somaliland 30 sannadood ayaa ka soo wareegay go-itaankii ay ka go-day soomaaliya somaliland runtii 30 sannadood haddii hoggaan fiican heli lahayd runtii maanta 30 sannadood wax badan ayay ku qabsan lahayd talaxumadii 60-kiina geysay xamar ayunbaana weli alaankayna haysata marka intaa ka soo gudbo xalay khudbaddii madaxweynaha waan dhegaysanayay run ahaantii khudbadda madaxweynuhu shacbiga dee in badanna way qabtaa waxaad mooddaa madaxweynuhu inaanu khudbaddiisa aanu iska soo jeegareynba runtii shacbigaaga wax ka cadhaysiinaya ma fiicna waaqica madaxweynuhu ka hadlayaana waaqic maanta waxaad mooddaa madaxweynuhu inuu malaha dal kale ku nool yahay waaqic shacbigiisu runtii ay ka muuqato dayac badan ay ka muuqato darayo badan weeyaan waxaad ogtihiin waddanka waxaa maanta ka jira abaar aada u daran oo dhammaan soomaaliland oo dhan haysa waxaa ka jira dhaqaale xumo waxaa ka jira sixir barar waxaa ka jira suuqii weynaa ee ganacsiga soomaaliland oo muddo imika dhowr biloodba fadhiya oo dadkii ka shaqaynaya oo dhowr kuni ay suuqyada iska fadhiyaan oo guryaha qaarkood aan lagu shidan 19-kii waddanka markii aan goysannay waxaan islahayn shacbiga soomaaliland nolol maanta noloshan dhaanta ayay shacbigu heli doonaan laakiin waxaad mooddaa innagoo 22-kii joognaa 2022-kii oo madaxweynaha ugu dambeeyey imika muuse uu waqtigiisu gabagababa sii yahay madaxweynuhu markan u soo noqdo runtii shacbiga dhibaatada haysata warba kama haya shacbiga waxaa haystaa sixir barar oo halakeeyey soomaaliland litirkii shidaalka ahaa ayaa maraya 12-ku 5-tii foostee biya ah ee dadku ay kotoka ku shuban jireen ayaa maanta 100-kuna baskii oo iyagu dee dhibaato ma leh baskii la raaciyay shacbigu raaciyeen danyartii ayaa maanta 3-kuna dhibaatada intaa leeg iyadoo jirto madaxweynuhu haddana waaqaca uu ka hadlaya iyo waxyaabaanu ka hadlaya waxaad mooddaa inaanu shacbigiisa warba aanu ka haynin walaa hadda guriga madaxweynaha runtii daadwararacba ka jirto la yaabi maayo iyo qolyahan dee xukuumadda joogto iyagu malaha dhaqaalahoodu fiican yahay markaa waxaan leeyahay madaxweynaha madaxweyne khudbaddaadii khudbo galo kafuula bay ahayd runtiina shacbigu aada bay khudbadda iyo khudbadahagii horeba dee markaad jeedinayso khudbadda waxaa u baahan tahay inaad iska jeegareyso oo shacbi madaxweynaha tahay ummaddan inay horgasho waxaad mooddaa madaxweynuhu teeda kale markuu ka sheekeynaya dhaqaalaha iyo in dadku wax la soo baxaan madaxweynuhu shacbigiisu canaananaya shacbiga waxaa jiheeya hoggaan siyaasadeed oo ummadda haddii dhaqaalahay noqoto iyo haddii noqoto horumar kaleba ku jiheeya laakiin haddii shacbigiiyo dee bastiiya aad adiguna canaananka ula soo fadhiisato waxaa filaya waa mas-uuliyad darro madaxweyne waxaan ku leenahay horta khudbadaha markaad jeedinayso waxaa u baahan tahay in iska soo jeegareyso taa intaasaan kaga baxayaa waddanka siyaasadiisu waxaad mooddaa inay muddooyinka ugu dambeysay ay qasan yihiin wax kalena may qasine sharcigii waddankan ayaad mooddaa in lagu ciyaarayo marka taa xusbiyada iyo xukuumadda xusbiyada mucaaradkii dee sharci bay ku taagan yihiin oo doorashadii madaxtooyne ayay doonayaan inay dhacdo doorashada madaxtooyaduna waa mid distoria weeyaan mid cid kale loo sheegayo oo la leeyahay ha fahanta maaha laakiin waa wax laysla wada garanayo taana madaxweynuhu baa baalmaraya
waxaan jecelahay salaadinta iyo guurtida ku jirta iyo dadka hawsha ka shaqeynaya xisbiyadu kalsoonidii salaadinta way siiyeen laakiin waxaan leenahay uu kulli xisbiyadu waxay sugayaan insha Allah inay hawshaasi si fiican u dhamaato oo madaxweynuhu tabta toosan uu ku soo noqdo inta markan taa kaga baxo horta doorashada madaxtooyadu doorasho aan ahayn waddanka ka dhacaysa ma jirto qoloyinkan leh ururaan furanaynaana waxba haysta waxinina ururada xisbiyadu ma diidan in la furo laakiin xilligeeda ha gaadho doorasho madaxtooyo oo aan dalkan ka dhacaysa taa madaxtooyadu ma dhacaysa mid kale ma dhacayso taa ku biya cabtacid waliba shacabiga Soomaaliland taas baanu sheegayna waxaan intaa raaci lahaa bari saabka gobolka Marwada Jeex od moodid inuu waddanka war baanu hayn wixii la soo maray taariikhdiisana waddanka maba garanayaan filaya halkuu ka soo bilaabmay 1990kii markii barca waddanka gunistaagii Soomaaliland la soo noqday marxaladii uu soo maray salaadiintu waa laf dhabarta Soomaaliland waddanka nabadgelyadiisa iyo horumarkiisa waxay ka shaqeeyeen salaadiinta iyo madax dhaqameedku horumarkiisa way ka shaqeeyeen bari saabkuna taamaba ogaan filaya salaadiinta wixii dhinteen Allah u naxariisto inta nool ah maanta waxay ku suntay yihiin waddanka nabadgelyadiisa iyaga de ka shaqeeyay marka bari saabkuna malaha wax badan oo waaqica ma hor ma haye malaha gobolka Marwada Jeex iyo degmooyinkiisa maana xitaa kala aqoon baa maleenaya bari saabku marka waxaan leeyahay bari saabkana hawshiyo socota inaad ka hor dhacdo loo baahna haddii ciidii dhabarka ku soo taabanaysana de dadku way ku arkaan bari saabka waxaan leeyahay ummada ka xishood hawshu way socotaa insha Allah natiijadeedana way sugana hadii la haydo wa maxamed axmed abdullahi maxamed xudeyfi iyo sayid buraale Television CBA Hargeysa.